Sheikh Maxamed Ibrahim Kiyawi oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya muxaadaradii ugu weyneed ku qabtay si weyn u soo jiitay indhaha caalamka kadib markii muxaadaradaasi ay ka soo qayb galeen dadkii ugu badnaa ee abid muxaadaro Sheikh Soomaaliyeed uu qabanayo ka soo qayb galay ayaa maanta waxa uu booqday xafiiska Ra'iisul Wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre waxaana Sheikh Kiyawi oo halkaasi kula hadlay warbaahinta uu u sheegay in sababta uu u yimid xafiiska Ra'iisul Wasaaraha ay tahay waxaan imid ilaahayna keenay waa xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xasan Khayre si qurux badan runtii waa la ii soo dhaweeyey anoo weliba xambaarsan magaca culimada diinka Soomaaliyeed si qurux badan baa runtii la ii qaabilay xaba adduunye iyo hanti adduunyana kamaanan soo raadsanin xaq ay nagu lahaayeen ayaanu runtii u gudbinay. Sheikh Kiyawi ayaa sidoo kale waxa baaq u diray culimada Soomaaliyeed waxaana uu ku baaqay in ay qaataan kaalintooda culimanimo. Waxaana la dhihi karaa tilaabada Sheikh Kiyawi hadda uu qaadayo waxa ay noqonaysaa mid looga baahnaa culimada Soomaaliyeed muddo dheer in ay ku tilaabsadaan. Runtii waxaan ka wada hadalay waa masiirka iyo halka loo wado iyo halka la doonayo weliba in la dejiyo waddankan. Waa runtii waajib diini ah in culimada diinka ay runtii ay la hadlaan oo ay u yimaadaan u naseexeeyaan madaxdooda sababtoo ah ilaahay baana runtii nagu guubaabinaya rasuulkaa nagu guubaabinaya islaamkaa nagu guubaabinaya oo dhahaya diintu waa naseexo weeyaan diintan yaa xambaarsan culimada diinka xambaarsan maadaama culimada diinku ay xambaarsan yihiinna yay ugu naseexeynayaan waxay ugu naseexeynayaan waa culimada waa madaxda waa shacabka waa mucaaradka waa insaankan maxaa yeelay diinta waxaa loo soo dejiyey waa insaanka waxaase dembi ah waxaanse ilaahay ogolayn in diintiina aad xambaarsan tahay dadkii quudan lahaa lagu quudin lahaana inay ka qatan yihiin culimada inay garab istaagaan naseexa inay ula garab istaagaan madaxdooda waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Eeg xabiibkeena sallallahu calayhi wasalam iska wadhaaf dadkii muslimiinta ahaa ee uu la joogaye diinta naseexadeeda wuxuu la garab istaagay gaaladii waa ku waraaqaha u qori jiray waa ku u tegi jiray waa ku saxaabadiisa intuu u diro iyagoo wufuud ah waa ku u tegi jiray oo ay u geyn jiray oo u diri jiray marka diintan waa naseexo. Waxaan aad iyo aad ugula talinayaa una runtii dhiirigelinayaa culimada diinka xambaarsan diintan dadka kale ee maaragtay xataa cuqaasha ah mutacalimiinta muthaqafiinta wax soo bartay cilmigoodaas ay barteen in ay la wadaagaan uguna naseexeeyaan madaxdooda qurux badanna maaragtay waa ay u qaateen way u baahan yihiin madaxdu waa dad runtii maaragta adeegayaal ah waa adeegayaasha shacabka weeyaan culimada diinkuna waa adeegayaal adeegayaasha shacabka weeyaan waxa marka loogu adeegayo shacabka oo ay madaxdu ugu adeegayaanna waa in runtii culimada diinka ay zaad uga yeelaan oo ay uga dhigaan madaxdooda. Waxaan leeyahay culimada diinka dal iyo dibad bay jooga ha ka hakaranina meel fog iyo meel dhowba uga soo naseexeeya madaxdiina runtii waxaan arkay halkanna aan ku arkay saan shalay u arkay qalbiyada wanaagsan ee Muqdisho waxaan arkay runtii madax qalbi wanaagsan oo runtii ogol naseexada ogol ilaahayna waa u baryaynaa runtii inuu ilaahay la garab galo xil culusna way qaadeen xilkaa culus kuwa ka soo baxa allaha ka yeelo kuwa ummaddan hore u dhiga allaha ka yeelo kuwa cizigii ummadda lahayd qabkii ummadda lahayd soo celiya allaha ka yeelo runtii waxaa wax lagu wada qaban karaa waa wada jir ayaa wax wada lagu wada qaban karaa madax iyo shacab wada jir ayaa wax wada qaban kara waxa naga dhexeeyana waa qaran
قرن كان إنان إلالينو وواجب ديني أه وذا جرك إمدن مذا إنان إلالينو وواجب ديني أه شيخياوي أيا سيدو كلو وحباق ودري علماء الصومالية دوحانا وكباقي إن أي قاتان كالين تودو علماء نمو وحانا لليه كرات الله بدا شيخياوي هدو وقاضي وحا إن قريسا مد لوغا باهنا علماء الصومالية مددر إن أي كتر لابسدان برس هدى شيقو أوچبية دربيغا سي وحانا لو باهنا شعبك الصوماليات إيا لماان علماء أو دينك إيا قفكستا أو دونيا إن دالك الصومالية أودغو إن أوكو غرب استاغو شيقا إيا وليبا علماء دكالة دالكا إيا بحنايان